وهنسا قال كانوا تاجنا هاي إن شاعيو إن أنا هاي مشرحة قدوم يكوين كودني سنة كان شلوين هن لعذونا شنية طوان كيلا لحية طوان كا أسبابها أن سو شرحيو وهكذا إذا سأل جراني سام بانو حنا وسير كيوري بيها الدولة دي أحمد سيلايو runtii waxaan ahaa ragii dhiga ku shubay kulmiye aad u la shaqeeyay waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay isbeddel loo baahan yahay dadkii markaa waxaan u joogay Kenya ku maqnaa oo ganacsada xagaa Kenya ku jiray baan ahaa dalka waxaan imi 3 bilood ka hor laba bilood baan indhindhay oo eegay ilaalaas aanood ilaay ergabo argeysan ka soo degay runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay markii horena waan wada xiriirnay gudoomiyaha iyo wada xiriir baan lahayn taanan wada xiriir baan lahayn gudoomiyaha iyo madaxa sare ee xisbiga wadani waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato hoggaamiye oo istaago dadka sidaad wada ogsoon tihiin ba reer Soomaaliland waxa jirta tabasho ee dawladda oo baahsan oo keentay gaar ahaan bariga iyo goboladan ka soo jeedo keentay dhimasho iyo wixii la mid ah iyo xeelado badan oo ka dhacay meesha kiisas badan unsuriyad iyo jilxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare uu muhiim inoo yahay inaan hoggaanka sare ku biiro shaham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aan soo aragnay gudoomiyaha is aragnay waxaan ogaaday inaan ku biiro halka baan go'aansaday isharaxo waxaan jeclahay inay soo dhaweyn doonaan hawshaas ay dhamaato insha Allah aad baan ugu rajaynahay waxaana doonayaa inaan dhig cusub ku shubo ka qayb qaato badawaan arkay jawaabir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi Soomaaliland oo dhan ay ku dhaxtay bahweynteed ku dhantahay ragga labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay waxaan isleeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa wax badan baan qaban kartaa isbeddelkaana waxa aad ugu sii baahan waxa weeyaan gobolada iyo deegaanka aan ka soo jeedo hadalka badin maayo waxaan isleeyahay hawsha wad ku guuleysanaysaa tiimka iyo raggii iga soo horreeyayna waan isku dhex wadayaa oo yanagana waxaan leeyahay leadership quality anigoo tixgelinaya inay iga soo horreeyaan rag badan meesha joogeen in la isku hayo oo iyana si ay productive u noqdaan ama wax soo saarkooda u fiicnaado waxaa muhiim ii ah inaan iyagana aad uga shaqeeyo deegaamadii si iyaguna ay dadkii ay u gaarsiiyaan waxaan is leeyahay xisbigani waa right choice, right time rag badanna way soo socdaan aniguna diyaar waxaan u ahay inaan xisbiga aad ugu shaqeeyo inta Ilaahay iga garansiiyo hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group